برساب كحيجان كقبل كسناجي ما يركد دك مدا عير جابوا أيام أنت سوى دشيرة حرق جو قشرة عار والله جو مقدرة يجري بلا والله قفر أي جدا مقالة دا عير جابوا تاسو والله جو يبين تونو قلب كقرحين تجريها يقبا حفيس يدا وحنا عار وضن النغنا يستي جو رئيس إنه عيدا مقالة دا عير جابوا الله قفر ومناسبة دي حرق الشركة دا كسو قيب جلي مسؤولين تمامل كقبل كي دك مدا عير جابوا مدح دغامات جن عصته يا مسؤولين كلا وقرينا وحال كاسيف فاهين كبحية عار وضن عصبة جري بلا سيدة هيركا سراء لونش قد يد اسمه دا ملكي لها عروضة سي عبد الرحمن محمود محمد دور إلهي بنو مهنقى سبحانه وتعالى نوهر قلي أما نقو إلهامي إنا نفرنا عروضة قري بلا قارهان مقالة عيري قابو أو أه قيبتي لباضي أن كفرني أن قبل كسناك مهنق كدب عروضني وعروئي بدونتا قلب كقريها يحفيسي دبا annagoo dadka u fududeynay safaradii ay ku aadi jireen magaalooyinka ka fog fog magaalada Caare Gaabo oo ay baahiyahooda ka soo fulin jireen ayaa waxa aanu ogaanay baahida ay magaalada u qabto in aanay aadin magaalooyinka yaryar ama lamid ah ama ku dhowga taas waxaan u suurta gelinay inay maanta Caare Gaabo tahay meel la maal gashan karo nabad gelyo ahaan population ahaan dhaqaale ahaan iyo baaxad ahaanba markaas taas waxaan ugu kaliftay inaan u horno hantidii aanu haysanay waana markii ugu horeysay ee laga furo oo laga hirgeliyo arwada noocaas ah Cabdiraxmaan Maxamuud Doore mulkiila arwooyinka guri bila oo hadalkiisa sii wata ayaa bulshada magaalada Caare Gaabo ugu bishaareeyay inuu bisha Ramadaan ee barakeysan inta lagu jiro qiimo dhimis ballaaran uu sameynayo inaan u sameyn doono calaashan bisha Ramadaan aawadeeda qiimo dhimis fiican oo ay raali ku noqdaan walaaga yaab dadku inay sidahaan wallahi meeshan waxa soo kordhisay waa lacag fara badan alaabta talaana waa qaali laakiin ma aha waan u jabin doonaa way ku farxi doonaan way ku raaxaysan doonaan insha Allahu guriyahan ka qurxin doonaa aabooyinka halkan aad ku aragtaan sida fadhiyada oo kale qaar kood waxa lagu sameeyay magaalada Caare Gaabo oo warshadii sameeyay aanu keenay si ay dadkii uga nastaan alaabti ka soo burburaysay ee magaalada sidoo kaleena waxa halkaas hadalka isaga kala dambeeyay xubne isugu jira madax dhaqame taliyeyaal ganacsato xogayaa dawladda hoose degmada Caare Gaabo iyo masuuliyiin kale waxaan halkan u mahadcelinaynaa carwada gurbila mulkiilaha mulkiilayaasha leh dhamaantood waxaanu aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa wax ka dhinaa gobolka ama degmada Caare Gaabo ama magaalada Caare Gaabo ay soo kordhiyeen hambalyeynaynaa cidii hawshan ka soo shaqeysay ee dhismaha sameysay gelisay kharashkeeda alaabtan la soo bandhigay inoo keentay ka fikirtay horumarka Caare Gaabo waan hambalyeynaynaa mulkiilaha gurbila runtii xog fiican buu la siiyay wax fiican magaalada uu ku soo kordhiyay Allah u barakeeyo waxaan u mahadnaqayaa maamulaha gurbila عبد الرحمن دوره وحن كوهن بليين ايا بيزنس كان عصب رنتي مع عصري اه رقابنا وارينو سو كرده سفر دي ايا مقالي سيجي لو تيجي چري ايا بوساس ايا هرقيسا ايا رقابا الله يدكو كينا اينا نا ينو كدو كامي سنو وحي كلو ان اركيا دين نبدا من دغدا كتير تلو كل صوران كرو او اي دي كسو دي رتين غن عصري او اي قلنا ايا نهمتي دو دي آد بان رنتي يوغو فرح سنهاي waxaan leeyahay ilaahay ku barakeeyo walaana abdirahmaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba waad mahadsantahay wax fanaagsan waad qabatay ilaahayna waxaanu kaaga baryaynaa inuu ku barakeeyo ficilka iyo ganacsiga aad qabatay dadkana waxaanu leenahay minteena dibadda joog dalkiina kaalo ay wax ka qabsada baan leenahay gabagabadii munaasabadan xariiqa jarista ahaydna waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasina bulshada magaalada Caare Gaabo ugu baaqay inay ka faa'iideystaan qiimo dhimista ballaaran ee bisha Ramadaan loo sameeyay maayirka degmada Caare Gaabo Ismaaciil Haaji Nuur iyo Bareesaab ku xigeenka gobolka Sanaag Naaleya Axmed Sheekh marka Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa carwadan cusub ee aad noo furtay adigoo bedelay quruxdii oo meeshii qurxiyay oo aad iyo aad ay maanta ula tartamayso magaalooyinka kale aad baan kugu mahadnaqaynaa waxaan leenahay allah ku barakeeyo reer Caare Gaabana waxaan leenahay hadaynu iibsamayno alaabta hadaynaga ku ceebabayni hadaynashuna ka xidhanto dee balan dadaallo oo waxaan rajaynayaa inaynu ninkii kari karaade wax horeyn qubayaaba ilaas waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa Cabdiraxmaan Dhoore oo inoo furay carwadan gurbila waxaan leenahay ilaahay ku barakeeyo wax weyn baanad magaalada ku soo kordhisay ganacsi ka dhex maqan uu ahaa dadka kale ee ganacsatada reer Sanaagna waxaan leenahay wariyaan boosasku idin ka bixisay
horoso degdeg ah insha Allah bidni Allah kariim arwadan guri bila ayaa noqonaysa arwadii ugu horeysay ee nooceed ay laga furo gudaha magaalada Ceyrigaabo waxana xaruma kale oo mulkiilaha arwooyinka guri bila ku leeyahay magaalooyinka Burco iyo Baran Cabdiraxmaan Axmed Ilaa Star TV magaalada Ceyrigaabo